qaraxyada dhulka lagu aasaaya maalmihii ay soo dhaafnay waxa ay ku soo badanayeen inta u dhaxeysa garoonka diyaaradaha Jowhar iyo magaalada, iyadoona qaraxyadaas isbuucidii ay soo dhaafnay ay ka dhacayeen wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo weliba magaalada Jowhar. Waxaana afwaan daahir qaran oo ka mid ah afwaaninta Soomaaliyeed isla markaana ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uu sheegay in qaraxyadaasi ay sabab u yihiin amni darrada ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waa sida hadalka u dhigay. Waxa uuna sidoo kale sheegay miinooyinkaasi inay isu jiraan kuwa horay looga aasay dhulka, isla markaana uu sheegay in looga hortagi karo miinooyinkaasi inaysan qarxin, misna mar dambe in la dhigin in dayactir lagu sameeyo wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo weliba magaalada Jowhar. Waxa uuna sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dowladda Hirshabeelle ka dalbaday in ay istaagaan dayactirka wadada burbursan ee u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar iyo weliba magaalada. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay suurtagal noqon karto haddii wadadaasi la dhiso in laga baaqsado qaraxyada lagu aaso dhulka dhexdiisa. Waxaana sidoo kale uu sheegay afwaan daahir qaran in shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe loogu baahan yahay xiliyada ay marayaan wadada u dhexeysa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowharba in si taxaddar leh ay ku maraan. Waxaan dareemayaa horta siyaasada runtiinba dhul dalkan wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Waxaa jira miinooyin badan oo dhulka hore ugu aasnaa iyo kuwa madaxa lagu aasay iyo kuwa hadda lagu sii aasay intaba. Waxaasi 2020 sano ee lagu aasayay beer unbaa la beeraya maahee, beertaa wax goynaya ma jirin. Kuwii hore way jiraan, kuwii dambe way jiraan, kuwii dhexe way jiraan, kuwan maanta hadda la sii aasayaana way jiraan. Waxaan dareemayaa marka arintaas laba arrimood ayaa sabab u ah in beryahan dambe qaraxyadu soo bataan. Kow, amniga oo habacsanaan galay oo dama taqaanayay wax walba kontaroolka, haddaan la kontaroolin waxa weyaan waxaa ka soo baxa dhibaatooyin badan baa ka soo hoos baxay. Labo, wadadii oo xataa laga yaabo inuu budulkii hoos tegay, miinooyinkii hore xataa laga hoos tegay oo gaaridii mataqaanayay ilaa dayactir ma jiro. Wadadii haddaan la dayactirinin wixii horeeto iyo wixii dambeba way isbiirsanayaan. Tii hore oo dhulka ku jirtay waxaa gaaraya shaaga gaariga, tii cusbayd oo la aasana hadda taasi dushayba saaran tahay. Waxaan aanaynayaa marka laba sababood: dayactir la'aan wadooyinka mataqaanayay haysa, oo aan ogsoonahay maanta meel walba inay ka jirto, haddana geyigeenna laga yaabo in dhulkii dee abaara hadday iska jiraan, maamuladii maamulo xoog le aysan jirinin, wadooyinkii oon dayactir lahayn, iyo miinooyinkii oo mid mid la dul saaray noqday, sababahaas ayaa keenayaan qabaanu. Waxaa looga gudbin karaa sida aan qabo, sida ummad walbaaba nolosheeda iyadaa abuurta. Ilaahay wuu sameeyey, laakiin wuxuu yidhi tasarufa, caqli buu siiyey, maskax buu siiyey, lixaad buu siiyey, hanti buu siiyey, intaa iyo in ka badan markii laysugu darayana inay nolol samaystaan oo noloshooda sida ay u noolaan lahaayeen intii Ilaahay ka siiyey ay iyagu ka fakiraan ayuu u siiyey. Waxaan qabaa saddex shay ayaa looga gudbin karaa. Waa kow, ummadda oo iskaashata oo ka gudubta waxyaalaha mataqaanayay aan danahoodu ku jirinin, sida qabaa'ilka, colaadaha, iyo waxyaalaha mataqaanayay danaysiga nintoxsiga ah. Mataqaanaa maanta haddii laga yaabo nin haddii mas-uuliyad loo dhiibo ama hawl loo adeejiyo inuu nolol maalmeedkiisa ka fikiraa laga yaabaa, laakiin uusan ka fikirinin sidii isaga iyo ilmihiisa u noolaan lahaayeen. Inaan ku beddelanno nolol maalmeedka nolosha innagu aan nool lahay, iyo in ay sii jiraan duriyadda aan dhalin doono oon abaabinayno korinayno si ay sharaf ugu noolaadaan, bini'aadamnimada ula noolaadaan, inaan iskaashi samayno. Kow, in aan isku dayno hantida innaga teena inaan dhulka u hornoon ku dayactirno. Tusaale markaan ka soo qaado meesha la yidhaahdo Galkacyo, yaa nin dhallinyaro ah, yaa wuxuu sameeyey meel wadadu ka burburtay, ayuu wuxuu ku sameeyey dhagax buu soo guraa, dhagaxa unbuu saaraa,
laga xibo saariya maalintii dambeeto ninku meesha teeru degan yahay geel buu leeyahay wuxuu soo galay saddex neef oo geeliisi ka mid ah wuxuu soo galay shamiindo wadadii uu sibir saaray shub waxay noqotay dhiirigelin ummaddii ay u soo jeesato inta qofka bini aadanka hal qof wax qaban karo laba haddii laba la noqdo waa awood buuran soo ma inta kalena way ka sii badantahay inaad taas fahmno oo dee dadka waxayaahi ay dayac tiraan wadooyinka inti karaankood ah waa maadada labaad tan saddexaad waxay tahay in amniga laga wada shaqeeyo oo layskaashado oo ninka amniga u adeegsado uu ogsoonaado inuu amniga u adeegsan yahay meel kastuu joogaba kan mataqaana shacabka ahina uu ogsoonaado mid kan kaleeto oo amnigiisa u adeegaya inuu isaga u adeegayo la shaqeeyo saddexdaas maadaa loo gudbin karaa waa iskaashigii hantidii oo dhulka la geliyo oo mataqaana laga baxo waxyaalaha nintooxsiga ah qabaa'ilka iyo khuraafaadka oo laga gudbo amniga oo shaqeeya lalana shaqeeyo saddexdaas shay ayaa looga gudbin karaa hanan ugu arkaa.